waxa weeyaa walaalow iska markaa salaada subax kadib tukanay oo aad soo baxday shaqada la aadayay ayaa magaalada baadaw halayaa u soo baxno waxaan ku lahaa dukaan baan ku lahaa magaalada dhexdeeda waan u kala haalay markaa xaafadda horteeda iyadoo la siisay oo ay dad dhalinyaro hoofaasas wataa joogaan baan saf yaalo imid baaduu nabad baa igaga dhaco waa ka tegay laamigan markaa dekee ayaan gaaray laamiga markaasta gawaari calankii oromiya uu saaran yahay oo gawaarida haysiisiga la dhahaa waqti yar kadib waxdaa hal saac iyo bad markay tahay xaafad diri dhabar kamida oo gandadaraada la dhaho iyo ka bilaabatay dagaalkii yaa dagaalamayay laba qolo ma dagaalamaysee qabiilka dadka la dhaho oromada yaa waxay weerarayaan oo u dhacayaan dadka soomaalida aqaladii markaas dagaalku halkaa markuu ka bilowday soomaaliduna wax diyaargarowi iyo wax shaki aminna kuma jirin adigu nin walba dee xaafadiisii iyo gurigiisii buu ku orday wax yar kadib laba saac oo subaxnimo markay ahayd waxaa bilaabatay aqaladii in la dibo xaafadda gandagaraada la dhaho saddex iyo toban aqal ayaa la gubay dadka ku dhintay aqalada lagu gubay afar dhallinyara oo meel ah afar dumara oo iyana meel ah sideed heer jabuuti oo hadda safaaradda maykoodu yaallaan iyagoo dhuxul noqday aafadaasaa lagu gubay tirada guud oo dhimashadu waa imisaa tiri waa afar iyo toban ba hal xaafada ku dhimatay indhahaga ma ku aragtay adigu mise waa lagu sheegay maye indhahaygaan ku arkay dadkan eromada ah oo aad tiri calamay wateen oo dad bay weerarayeen xaggay ka yimaadeen dadkani ma dad reer dirdhaba abaa mise waa dad meelo kale ka yimid magaalada dirdhaba buuraha sidaa ugu wareegsan dadka waxa weeyaan waa dad lasoo diyaar gareeyey oo buuraha kasoo dhaadhacay iyo dadkii magaalada degenaa ee oromada ahaba iskaashaday waayahay maxamed adiga shakhsiyan maxamed ma waxaa kaasoo gaartay waxyeelo rabshadahaas gacan baan hadda ka dhaawac walahay dukaankaygiina waa la booqay oo markii aan meeshii tegay waxaan u tegay dukaankii albaabkii labadiisa dhinac kale yaallaan baan u tegay waan iskaga soo cararay naf baay haysay jir dadka kale ee soomaalida ah waxaad tiri dad baa dhintay magaalada hadda guud ahaan xaaladdu waa sidee mursalow xaaladda hadda magaalada kaala hadlayo magaalada dirdhabe oo bini aadamka marka la wareysanayo waxbay ku dardaraan magaalada hadda aan halkan kaala hadlayo aqalkan kaala hadlayo sideed qof baa kaga tegay maanta hal qof baa ila jooga todobana aan dhalay baa ila joogta dadkii kale inay dhintay inay meelyihiin warumahayo waxa isku baxaya iyo wax la raadin karo iyo wax dhaqaaqaya midna ma jiro weli marka xaaladdu waa qasan tahay leeda xaaladdu way qasan tahay mursalow waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeyaan shacabku ha dagaalamo oo ha isku dhaco oo maaragtay shacabku siduu doonaba wuu isugu dhici karaa waxaa jirta dhibaato weyn baan aragnay maanta marka magaalada dagaal ka dhaco ciidan baa jira dee